madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud maalinta berri waxa uu hortegi doonaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya marka uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud hortago labada gole ee baarlamaanka waxa uu khudbadiisa diirada ku saari doonaa safradii ugu dambeeyay oo uu ku tagay qaar ka mid ah wadamada caalamka si gaar ah kii ugu dambeeyay uu ku tagay addis ababa halkaas oo wafdiga madaxweynaha lagu carqaladeeyay sidoo kale madaxweynaha waxa uu diirada ku saari doonaa wax ka beddelka dastuurka uu hadda socon isla markaan doodaysa ay leeyihiin labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa xaqiijiyay kulanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu berri kala soo qaybgeli doono waa labada gole ee baarlamaanka soomaaliya kulankooda caadiga ah ee berri dhacaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale ka hadli doona kulankii ugu dambeeyey ee xubnaha midoog afrika addisaba ay ku yeesheen waxyaabihii kasoo baxay sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu si faahfaahsan berri uga warrami doonaa carqaladayntii wafdigiisa lagu sameeyey gaar ahaan marka ay ku sugnaayeen magaalada addisaba caasimada waddanka etoobiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhowaan etoobiya waxaa isku dayday inay sawirsaa ku sameyso wafdigiisa isagoo hogaaminaya ka qaybgalaan shirkii ka soconayay magaalada addisaba caasimada waddanka etoobiya waxaana war kasoo baxay dowladda federaalka soomaaliya lagu dalbaday in xarunta shirarka midooda afrika laga wareejiyo magaalada addisababa maadaama ay ku xadgudubtay inay ilaalin waayso maqaamka mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi markaas shirarka uga qaybgalaysa sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu xildhibaanada labada gole ku boorin doonaa inay si dhab ah u qaataan wax ka bedelka dastuurka isla markaana xildhibaan weliba ay mas-uuliyad ka saaran tahay sida doorkiisa uga qayb qaadan lahaa waxaa jira siyaasiyiin badan iyo xildhibaana kasoo horjeeda wax ka bedelka dastuurka soomaaliya oo xiligan xukuumaddu ama xiligan baarlamaanka soomaaliya uu u furay guddoomiye aadan madoobe in wax ka bedel lagu sameeyo kadib markii la ansixiyey maamulo ee uu ka mid yahay maamulka puntland ayaa sidoo kale kasoo horjeeda waddadan cusub ee qaaday villa soomaaliya ee wax loogaga bedelaya dastuurka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa dagaalada dalka ka soconaya iyo guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda amaba dowladda isagoo hogaamiya oo laba sano xafiiska joogta kulanka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu berri kaga hadlo iyo wax walba oo kasoo kordho halkan kala socda nabadgelyo. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.